siyaasiyaha wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Turkiga iyo Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa u hambalyeysay hay'adda cunnada adduunka WFP oo ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda. Wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah haweeney ka shaqeynaysay arrimaha gargaarka oo muddo 4 sano ah abdubneed kooxoobaysan ayaa maanta la sii daayay waddanka Mali. Xarunta dhexe telefishinka qaranka Soomaaliya ee Muqdisho ku taalla ayaa idin kala soo hadlaya. Magacaygu waa Cabdullaahi Qorshe, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9/10/2020. Siyaasiyaha wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qadka fuganaaraga waxa uga qayb galay shirka horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya Turkiga iyo dalalka qaaradda Afrika. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan si aan ba qaadaya. Shirkan oo ku qabsoobay habka internetka ee muuqaal arag ah ayaa waxa furay madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan, iyadoo oo sidoo kalena ay goob joog ahayd wasiirada ganacsiga iyo warshadaha ee dalkaasi Rusen Bekan, iyo waliba sidoo kale wasiirada ganacsiga iyo warshadaha wadamada Afrika. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka soo qayb galay madaxda midowga Afrika ee COMESA iyo waliba mas-uuliyiin kale. Shirkan oo hal maalin socday ayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Injineer Cabdullaahi Cali Xasan oo halkaas qodobad ka jeediyay waxa uu kaga hadlay xaaladda ganacsiga iyo dhaqaale ee Soomaaliya oo uu sheegay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay dhinacyada shuruucda, heshiisyada iyo fududeynta ganacsiga, isaga oo sidoo kalena carabka ku dhuftay in horumarka laga gaaray heshiisyadii dhaqaale iyo ganacsi ee horey u kala saxiixdeen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, taas oo uu sheegay in ganacsiga Soomaaliya ay leedahay Turkiga uu sanadkii 2019 noqday mid ay ka dhalatay lacag gaaraysa 206 milyan, halka sanadkii 2017 uu ahaa 144 milyan. Wasiirku waxa uu sidoo kale ka warbixiyey dadaalada lagu fududeynayo ganacsiga, gaar ahaan heshiisyada suuqyada ganacsi ee caalamiga ah, oo uu sheegay inay meel fiican marayaan, isagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay in qorshahoodu ay ku jirto in si degdeg ah loo dhammaystiro heshiisyadii TEPA ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen. Similarly, Somalia and Turkey signed a trade and economic cooperation agreement, and the key areas of the cooperation include trade and investment, energy and natural resource, agriculture and livestock development, education, health, fisheries, science and technology. Also trade and economic cooperation partnership agreement TEPA. Injineer Cabdullaahi Cali Xasan waxa uu ugu dambeyntii u mahadceliyey madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan iyo wasiirada ganacsiga iyo warshadaha ee waddankaasi, isaga oo uga mahadceliyey martiqaadka rasmiga ah ee ay siiyeen Soomaaliya. Waxa uuna u ballan qaaday inay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee ay Soomaaliya Turkiga la leedahay. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxay u hambalyeysay barnaamijka cunnada adduunka ee WFP oo maanta la guddoonsiiyey ama ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ee nabadda adduunka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Xamza Ziciid Xamza, ayaa hambalyo u diray barnaamijka cunnada adduunka ee qaramada midoobay ee Maka magaciisa lasoo gaabiyey loogu yeero WFP oo sanadka 2020 ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa WFP dadaalka xooggan ay sameeyeen ee dhinaca nabadbaadinta iyo kahortaga macluusha, iyadoo ay jirto duruufaha gargaarka ee ka dhashay COVID-19, ayuu yiri wasiir Xamza Ziciid Xamza, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hay'adda cunnada adduunka ee loo yaqaano WFP ayaa intii colaadaha ay ka jireen dalalka
waxay sii waday dadaalada gurmadka iyadoo ay bixinaysay gargaar bini aadanimo oo cunto ah isla markaana taageeraysay dadka nugul sida haweenka iyo caruurta. Waxaa si gaar ah oo u ammaan u jeedinaya shaqaalaha WFP ee Soomaaliya ka shaqeeya dadaalka aan dad waxaa si gaar ah ammaan ugu jeedinaya shaqaalaha WFP ee Soomaaliya ka shaqeeya dadaalka aan hakadka lahayn iyo shaqada wanaagsan ay ka hayeen dhammaan deegaanada Soomaaliya, ayuu yiri hadalkiisa isagoo sii wata ama soo gabagabeynaya wasiir Saciid Xamza Saciid, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxay gaareen xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan Jowhar ka soo diray. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Sheikh Cismaan Bare Maxamed oo isagu jiray xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa waxaa hadallo soo dhaweynaya wafdiga guddoomiyaha ugu jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise. Salaan kadib, maanta waa farxad. Waxaa dib ugu soo laabtay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle guddoomiyeheenna Cismaan Barre Maxamed iyo wafdigii u ballaaran oo uu horkacayo Hirshabeellena waxaan leeyahay war waqtigii wuu dhammaaday yaan salaada ee taxiyaadka looga bixin. Waqtigii wuu dhammaaday salaada ha la ilaashado yaan taxiyaadka looga bixin. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay. Waxaan codsanayaa in aan ilaalinno midnimada, in aan ilaalinno wada jirka. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Sheikh Cismaan Bare Maxamed oo ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey ayaa waxa uu sheegay in ujeedkoodu uu yahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka labaad, waxaan mahadcelinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo xubnihii baarlamaanka ee ku sugnay Jowhar muddada dheer. Runtii nagu simay intaan maqneen, runtii iyana si gaar ayaan uga mahadcelinayaa. Sidoo kale annaga waxaan u nimid wadatashi dheer oo ay muxuu ahaay aan la sameynay yacni duubabka dhaqanka iyo dowladda dhexe iyo cid kastoo Hirshabeelle bulshooyinkeeda ka mid ah, in Hirshabeelle maadaama waqtigeeda u dhammaaday Hirshabeelle in la dhiso baarlamaankii labaad runtii ay dowladnimada ka bilaabatay in la dhiso ayaan u nimid. Wufuud kale fara badan waa imaan doontaa. Annaga waxaan hordhac u nahay wufuuddaas kale soo socota ayaan hordhac u nahay. Wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ayaa waxay hordhac u yihiin wafuud la filayo inay dhowaan ay soo gaaraan magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar. Markana, saddex sano ka hor ayay ahayd markii kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay weerar arxan darro ay ku qaadeen Exodus goska Sobe ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo ahaa mid qaraxa oo gaari walxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa 500 ruux, dad kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa jira weli dad nolol iyo geeri lagu laayahay. Dhacdadaasi oo dhacday saddex sano ka hor 2017 bishii Oktoobar 14-keedii ayaa waxa ay reebtay dhacdooyin mahadhaa oo quluubta shacabka Soomaalida aan ka go'aynin, gaar ahaana ehelada dadkii waxyeeladu ay soo gaartay ama ku dhintay. Warbaahinta qaranka ayaa waxay ka samaysay dhacdooyin kala duwan, gaar ahaana waxay u kuurgashay familiyadii dhibaatooyinka ay soo gaareen. Waxaana ka mid ahaa dhacdada hadda aan idin soo gudbinayno oo wariyahayaga Cabdishaaq Shiin uu ka sameeyey mid ka mid ah askarta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isku dayay inuu qaraxaasi isku dhigo, balse naftiisa dhibaato badan ay ka soo gaartay. Cabdishaaq Shiin, warbixinta saan noogu fiiriyo. شافعي محمود حسن
wuxuu ahaa laba xarigle ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sanad ka hor ayuu ku dhintay musiibadii ka dhacday ekis iskuiska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xaliyey Shaafici wuxuu ku jiray maalmihiisii farxadda ee arooskiisa inta uusan ku bixin qarxii Soobe ka dhacay. Inkastoo ay qornayd dhimashada marxuumiintii faraha badnaa uu ka mid ahaa, haddana Shaafici wuxuu isku dayey in uu istaajiyo gaariga qarxa siday si uu u badbaadiyo shacabkii uu difaaca u ahaa, balse dhowr xabadood uu ku riday naftii halligihii wuxuu qarxiyey gaarigii uu watay. Xadiye Maxamuud Xasan waxa ay la dhalatay marxuum Shaafici iyada oo xanuunsanaysa ayaan la kulannay. Walaalkay Shaafici ayaa iiga dhintay, Ilaahay idankiisa cabshirta Allah na hareeshiiyo, shartana Allah naga xijaabo. Sanad kadib waxaan dareemayaa ninkii inuu dhinto u soo noqoni oo heraan qaraadiya. Anigana maarta waxaan ugu aallaba ayna jirin owlaadna una haysan. Saad u jeedaan, halkan aan taaganahay waa qolkii uu ku noolaan jiray Allaha u naxariistay halyeygii qaran Shaafici Maxamuud Xasan Barre, oo ahaa askarigii isagoo rasaas ku ridaya ku dhintay gaarigii ku qarxay ekis iskuiska Soobe ee magaalada Muqdisho oo loo dhaxshay 14 Oktoobar. Eheladda la dhashay Allaha u naxariistay halyeey Shaafici ayaa inoo sheegay in meydkiisa laga arkay lug iyo gacan intii kalena la waayey, waana askari u dhintay difaacidda dalkiisa hooyo, una baahan si loo xasuusto in la dhiso qolkan uu ku noolaa Shaafici. Allaha u naxariistee, Shaafici Maxamuud Xasan ayaa gacanna ugu adeegi jiray waalidiintiisa, gacanna qaranka wax ugu qaban jiray. Maxamuud Xasan ay bal ana dahab Xasan ay leeyahay. Goorbaa ku ugu wardambaysay Shaafici? Waay ugu wardambaysay bashahaada dhammaan rabta 25 waana nabad qabay. Kadibna ma waa Maamad Dahab Xasan Barre oo eedo u ahayd marxuum Shaafici. Markii ay maqashay geerida wiilkeeda, waxa ay gashay xaalad caafimaad oo kolba dhan isku rogaysay, ugu dambayntiina saameysay dhanka maskaxdeeda. waa sidi xaalad ugu rabta inuu nooliya ma miyaad u qabta inuu dhinta uma qabtid miya ma dhintay ha ya amaad maqash oo ku dhintay qarxii ugu dhintay ilayda qarxii ku dhintay miya qarxii ayaa u ducay bal u ducay ayaa qarxii u hadduu dhintay u ducay bal iyada ayaa qarxii ayaa u qarxii waxaa wata Al-Shabaab aragixisada Maxamed Cali Xasan waxaa soo koriyay Allaha u naxariistay halyeey Shaafici. Haddaba intii uu noolaa muxuu ku xasuustaa abtigii oo xaqdarro lagu dilay? Abtigii waxaan ku xasuustaa galabtii markuu shaqada kasoo dugo gurigaana uunaa jiray, waxyaabaa alla wixii markaas oo gacantiis ku haya ama soo wakiili jiray, ilaahay ku basada diido, xataa alla abtigii wax alla wixii dhar u baahdo markaas oo kale anuu waalid kale u leexan asigaa saaxiib qaas la ahay marna abtigii oo marna saaxiibkii oo ahay, wuxuu iyeeli jiray markaa abtigii waxaa soo baahan dho sida telefishinka kale ciyaaraha ee fiisaha kale waa iigeli jiray, macnaha marka sports ka hadlay wani loo kale iigeli jiray, marka waa qof walba wax ku sii jiro arrin waa dareemi atay meel ka baxda mugta waana ishee waa arrintaas wiil ofko meesha ka baxana waa iga joogsato wax ari abtiyo wax sii hadda goonina maan arag asiga aanu marka waa tiri qof wax ku sii jiro meesha ka baxana adigana waa ogtaa qalanba oo ku socoto la gooyo kale noqday. Halyeey Shaafici Maxamuud Xasan
oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed darajadiisuna ay ahayd laba xarigle waxa uu ku dadaalayay badbaadinta shacabkiisa hase ahaatee isaga oo gudanaya waajibaadkii qaran ayuu ku baxay gacanta maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab Cabdirasaaq Maxamed Faarax warbaahinta qaranka Muqdisho waa tahay dhacdooyin kale oo kuwaasi la mid ah ayaan idiin soo gudbin doonaa inta loo guda jiro dhacdadan 14ka Oktoobar oo kooxaha argagixisada arxalaawayaasha ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed markana kulan lagu abaalmarinayay shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya iyo qaar ka mid ah goobaha isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya Naciima Soomaali ayaa warkan si aan baaqadeysa munaasabad lagu abaalmarinayay dhaqaatiir shirkado ganacsato iyo tartamayaal ka tirsan bahda caafimaad oo ay soo qabqaabisay Somali Health Awards ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya aqooniyano bahda caafimaadka mas'uulinka socotay wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabada gudoomiyaha Somali Health Awards Maxamed Amin Umar ayaa ka warbixiyay abaalmarinta ay bixiyeen iyo dhiirigelinta loo sameeyay ka qaybgalayaasha ka wacyigelinta bulshada xanuunka COVID-19 oo caalamka oo dhan saf mar ku maray ee isbitaalada iyo dhaqaatiirta waxa kamid ah ee ilaa 10 gaaraya 10kaas waxa kamid ah dhaqtarka cudurada guud dhaqtarka caruurta dhaqtarka indhaha dhaqtarka haweenka dhaqtarka dhimirka waxa kale oo abaalmarinta la gudoosiyay ee Best Private Hospital waxa kale oo abaalmarinta gudoosiyay caawa ee waxa loo yaqaan Best Public Hospital ee waliga dhicin ee caawa dhacday Dr. Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka ayaa sheegay inay tahay mid la wada sugayay in la dhiirigeliyo dadka ku dhiirada sidii ay uga samata bixin lahaayeen xanuunka bulshada loogana wacyigelin lahaa waxaan rabaa inaan ugu aqbaliyo ugana magaliyo Somali Health Award gudoonsiinta oo weliba ku dhisan waayo cilmiyeysan oo ay yacni ay la gudoonsiyeen intii waayo tartankii ay sameeyeen awoodka ay gudoonsiyeen oo internal medicine-ka waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo tan kale waxaan rabaa ammaan iyo bogaadin iyo hambalyo hal abuurkooda maasha Allah dhalinyaradan hal abuurka ay yacni sameeyeen oo weliba ah qaabka doorashada oo ah weliba qaab online ah oo aan la aqoon oo la ogeyn oo halka lagu furayay inta wax ku deesha mudan aad iyo aad gudoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Siraj Sheekh Saaq ayaa warkan ka soo diray Koonfur Galbeed wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa hoggaaminayay Ibrahim Cali Xuseen gudoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed waxana qayb ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka gudigaasi Caasho Cismaan Axmed iyo sidoo kale Ibrahim Abdul Qadir Maxamed Baafo oo isagana xubin ka ah gudigaasi isla markaasina ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diirran ugu soo dhaweeyay wasiirro agaasimiyaal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed qaybtana sashada garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud waxaa ugu horeyn warfadeenka kula hadlay wasiirka wasaaradda batroolka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Salmaan Shucayb Cali iyo Ibrahim Abdul Qadir Maxamed Baafo oo isagana xubin ka ah hay'adda batroolka Soomaaliyeed waxaan ugu horeyn ay ka warbixiyeen ujeedada socdaalka gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka socdaalka ugu horeeyay hay'adda ay sameeyso ee Koonfur Galbeed ay maato anigoo ah wakiilka Koonfur Galbeed oo qaabilsan hay'addaas ayaan xoogga saarnay safarka ugu horeeyay inaan tanado sida gudoomiyaha uu ka dhawaajiyay qeyraadka Ilaahay ku manaystay dalkan kaliya ma wax soo saarka beeraha iyo kalluumeysiga laakiin qeyraadka kale oo ku jira taasina ujeedadeedu tahay safarkan in loo sharxo dhalinta yar maamulka iyo guud ahaan iyo sidii qeyraadkan uu uga faa'iideysan lahaa maamulka goboleedka Ibrahim Cali Xuseen gudoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed ayaa sheegay in safarkan uu yahay safarkii ugu horeeyay ee gudiga ay ku tagaan mid ka mid ah maamul goboleedada dalka waxaana uu sheegay maalmaha ay joogaan inay la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka isla markaasina ay kala hadli doonaan sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka ku jira dalkeena markaa aad baan ugu faraxsanahay Koonfur Galbeed ee noqoto meeshii ugu horreysay ama dowlad goboleedka ugu horreeyay soo booqano
وعمد آدي آد نو فرحت بلينيسا نسيب مالك العضوية لتانينات هيدا مركي وقور ريسي ماشي وقور ريسي تماعدي نقطو يعني كونفروك البيت كنت مقالة مقالة عن شعلنا هاي واي مقالة عن لقعنا واي مقالة عن منطقة نحرير بضم وضلين هاي يعني آد بنو فرحت بلينيسا هنا كان مانتي بينا جوغنو وانا كومة سنتين ايضا جمعاء ايضا هاي وقتي قاعد نصل لحيدون وشغال وقتي نصل لحيدون نقصوا بويسان هالكان إن وجدوا السفر كان وسان كده واجي إن بيوونو حوجنو إن حرير كابولا شقين هاي البطول كا يو جودها بوزارة البطول كا إن يو دول جولات كا مثلا نايز ما كون فوق البدين حوجنو إن إن ولا شقين خاصة يمت خاصة يمت إن كلام عن يلانو سيجوكتان سقوحينو سيراجي ساور بانين دقران كالصوماليا بايدابو حلبانا كاترسان دولة دفدر هالكالصوماليا يا وحاي كاقب غلين كولان لغو تاقير يي رئيس الوزاري محمد حسين روبلا لغو قبتين مغالا بمقدشو عبدالغادر الأحمد ايا وركان سيئيق يا كولان كان لغو تاقير يا رئيس الوزاري حكومة دفدر هالكالصوماليا محمد حسين روبلا يا وحاي كاقب غلين حلبانا كاترسان بارلبان كجمهوري دفدر هالكالصوماليا دلن يروحا وين ايا قباها كالدوان برشادة خار كمدار دلن يرد الصوماليات او مدار شكاها اللي ايا رئيس الوزاري روبلا كوبوغا ديي inu leey maado qorshiyoon cusub oo lagu hormarinayo adeegyada bulshada hadaan nahay dhalinyarada madawga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan taageero mugle iyo miisaale waxaan u haynaa saan u soo dhawayn lahayn xukuumadda cusub oo garwadeenka ka yahay Hussein Maxamed Hussein Roble ra'iisul wasaaraha cusub aan runtii waxaan aan aad u bogaadinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan uga hambalyeynaynaa maadaama annahay tiim Muqdisho qaabka quruxda badan aqlabeedida leh kalsoonida leh codka ku siiyeen inaan maxaa u mahad celino madaxweynaheena qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maxuu ahaa soo magacaabay ra'iis wasaare maxuu ahaa dhalinyaro ah oo runtii in afgaabuna akhlaaq wanaagsan ah gudoomiyaha garabka haweenka ururka midowga dhalinyarada Soomaaliyeed Aamina Caalim ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uga mahadcelisay inuu soo xushay qof karti u leh shaqada culus ee hortaala waa madaxweyne aad u sabar badan sabarkaaga Ilaahay malab ha kugu soo dilaaciyo insha Allah bidnillaah kariim 20 sano aad dhiman ku soo noqon kuleedan ra'iisul wasaaraha waxaan ku sheegayaa dhalinyarada wasiirada soo dhisi doon waa inay dhalinyarada ahaadaan dhalinyaradana iyo ilowsanaan odayaasha حلبان زهراء عبد القادر حلبان محمد عمر دلحا أيضا يرى الصوماليات كبوريه إن كشقيان هرمك دلكا يجو دورو دو ذكر بستاجيا مركب حليه دلني يرى آت يا آت أيان إذا مكوهم بليين يا تاجر هذا أو هاي إنسان دلكينا مركز تا سي هذا أيان إذا نص عذار مهانتي حبيهنا يو تاجر ذينا aad ayaan ugu farxaa ugu riyaaqaa waayo dhalinyaradu waa xoogii dalka waa inaan wadaniyadu aan ku abowna siyaasaduna waa aqoon waa cilmi jaamacada looga soo baxo oo adduunka saddex jaamacadood sida lagu helo way adkaan jirtay adduunka hadaa tagtidna ninku siinayo male way adag tahay sida ku heshid waa jaamacadda siyaasadda looga soo baxo waa jaamacadda journalismka looga soo baxo waa jaamacadda luqadaha looga soo baxo dadka ku nool deegaanka Bool Garas ee gobolka Gedo ayaa waxaa soo foosartay walaac ay ka qabaan dawladan laga soo sheegayo isbitaalka Ilhayn ee ku yaala deegaankaasi Maxamed Macalli Aadan ayaa warkan ka soo diray gobolka Gedo maamulka xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Bool Garas ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka deegaankaasi ay soo wajahday dawladaan waxaana uu sheegay dhaqtarka guud ee isbitaalkaasi inaysan jirin cid ka caawisa adeegyada caafimaadka ee isbitaalkaasi iminka u baahan yahay taasoo uu sheegay haddii sidaan xaalku sii ahaado inuu isbitaalku kharka u saaran yahay inuu xirmo isbitaalkan waxa caafimaad ahaan ugu xiran bulsho badan oo ku nool deegaanka Bool Garas iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada maamulaha isbitaalka deegaanka Bool Garas Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu ka warbixinayaa xaaladda iminka uu ku sugan yahay isbitaalka deegaankaasi
isagoo cid kasto markaasi caawin karta isbitaalkan ka cusay inay markaasi wixii ay awoodaan la soo gaaraan. لكن عقبال أحد التاجن أمسيج كان أقول أسير أحد رهيو وحكم إلى الدولة الآن جاري أو شقين أمسيج وأحد وحن كنا لا يسي فقط فما شقين ومشروع كربعة صعبة كل باقة أحد عندنا يحوي أمسيج كان مرتو أحد ووش قيا وبشني سيفولنتيرا وش قنا نوا يسينو دوي وحي مركز بالي بانا ونو يالو وحكرا حد سي أدي جنتي توصل مش أمسيج فأوش قيا أصوب عن جبل ثلاث إيزي أي وسيد وقتها هو على نقطة قرار واحد لا تبغى سيستمر لكن وح عقبلا حد جاب كمالي كان يعني الحمد لله علي جاري أو كذا أو دك عمل جنسي وتولين كوكو حنا بس هي وحن كنا لعب كنا بس ما في فوق من السوق هذا هي جاري السوق هذا ها أو كذا جاب جاري وح حلا سيدو كلا عقبلا حد جاب حد وكان كملا شغالي واحد وترن كتاب شو وحن كنا لعب شقين سي واحدة سي فولنتير كوش شقين سو أيضا وحن حن دير حياة نزار دعف ما تكلتو إن الدوين درا إنه عوسو وحن بعد أكلتو واحدة دورت في دراسة أمد رايا بس هو ديان إيريا وديان كده خصنا مالوين كحاجة أوبا سيفيسكي إني وحي عبها كم قنا إم سي هيك كان يهدي تاع طلبينتي يهدي تاع سبيتال كولا بلاريو دكتور حنا كنا لا يسي عن لغة مارمو بوكان كأمر جنسي لور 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 فان جرين هيو مالوين كنا يوفر فوق أو نوجي لحن إلى 20 كيلومتر سيان أغا مارنو وحن باق قدر هيا دولود بدرالك يوزار دا عافماتك إني أدي كستو أقل عنو باحلا إن أنت كلم محمد معالين ورباهين تقارن كا دقمد دولو سوماليا كلن لوغو دعيني الله نحريستي أستاذ عبد القادر محمد مرسل أورانتي بشان كوغيريو دي دالكاسي مريكن كا أجا لوغو قبتي مغالا مغدشو حانا كاقب غالي قريال يباها دا صحافة دا محمد موسى ترسن ايا وركان انو ايجيا كلان كان او لوغو دعيني الله او نحريستي وري عبد القادر محمد مرسل او هارو عدا صحافتيد او مدو آدو دير كسو جريمينا دا صحافة دا كلا سو شقي ريديو مغدشو ايا ورباهينا كلا او مدح بنان ايا لوغو قبتي مغالا دا مغدشو مرحوم كا ايا كودي بيشان عدر كصف مركا هيا كوفيد 19 وغو غيريو دي دالك مرايكان كا ساحي بديس ايا صحافيين سوماليا دو لسو شقيي ayaa kulanka ku hoga tusaaleeyay waayo aragnimada ay u lahaayeen Cabdul Qadir iyo wanaagii uu bulshada ku dhexlaha waxana kulanka qadka telefoonka uga qayb galay wariye Haruun Macruuf oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka hal karton oo wali maskaxdeeda aan ka bixinaa jiro secondary markaan diganayay waan xusuusto journalku ku lahaa 11 October magaalada korontada waa tii tagi jirtay xaafadda maalin la siinay marka karton waxaan ku arkay qof dhalinyara wuxuu xargaha korontada iyo dharku warana markaas amid hoos joog wuxuu leeyahay war korontada ay ku qaban kiya markuu wuxuu leeyahay koronto wax qabato goorma noogu dambeysay marka taas waxay muujinaysay waxa lagu tusaayay iyadoo lis caayn lis laga deenin in loogu sheegay muxuu aha dawladdiina wax loogu sheegay bulshadiina maartay wax ka baranayso marka macluumaad aan yar oo aan ka xusuusto kamid Cabdi Qadir Maxamed Mursal waan marka maqlay wuxuu yiri ninkii raba inuu mujtamaa fahmo mujtamaa inuu fahmo waxna ka qoro mujtamaa heerka iyo waxyiisay u fikirayaan ninkii raba inuu fahmo waa inuu buushka shaaha lagu kariyo gabadha shaaha karisa waa inuu meesha shaaha ka soo cabo dadka joogana waa inuu la soo sheekeysto markaas uu fahmi kara mujtamaas uu fikirayaan halkaas uu halkaas waxa ugu dhalanaysa wuxuu ka heli karaa sawir saxda ee wadankaasi dadka sii yihiin laakiin intaad glass gaar dad gaar ah ama level gaar la joogto waligaa waxa runaysaa sidii maartay islaanta maxaa la hijiray dharigadu buuxo waxa u maleysaa islaan walba dharigeed inuu buuxo muddo badan baan wada shaqeynaynay muddo 8 ilaa 10 sano aan saaxiibeen markii ugu dambeysay oo la soo hadlay 6 August oo aan hadalnay aan oo soo wacay Mareykanka soo maqan asbuuc ilaa hadal jirnay
عبد القادر أنا وحنا كتير ما بكره ومد بوها معي قف قيمة بدن قرنة وهلا بور بدن فكرة يوم مركي وحسمين هايو مركي بقان قات وح آد إي آد إي آد وين أيو أسمية مد صومالية وأنا كفر حسن هاي إن لو سمية أنا كل نوع عنو كلا أولي بدتكي صاحب بدأ يا هاين دتكي ولشقي dadkii uu saameeyay kulugood ay ka sheekeyaan qofkii maxaa ku dhaca marxuumka naagiriyo dhamaanteen soo maqan asbuucii hore jaa hadal jirnay aad qadir aniga waxa ku tilmaami karaa umad buu ahaa maayo qof qiimo badan qaran ah oo halabuur badan oo fikraayo markii uu wax sameeynaayo markii uu aan qaato waxa la sheegay inuu lahaa tayada looga baahan yahay qof wariye ah iyo qoraa kaasi oo soo saari jiray xogo iyo macluumaad wax ku ool ah saaxiibada wariye Cabdul Qadir Maxamed Mursal ayaa ehelada marxuumka saaxiibadiis saxafiinta Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed uga tacsiyay geerida marxuumka waxayna eebo uga bariyeen inuu jannadiisa ka waraabiyo Maxamed Muuse Tarsan warbaahinta qaranka Muqdisho dadka beeraleyda ay ku nool bariga magaalada Gaalkacyo ayaa waxay walaac xoogan ka muujinayaan ayaa ku dabtay beerahoodii isla markaana baabiinaya dalagyadii ay beerteen sidoo ku soo waramay wariyahayaga Cabdirsaaq Maxamed Axmed kadib markii 48 saacadood u dambeeyay dhul beereed ku yaala bariga magaalada Gaalkacyo uu ku duldagay ayax fara badan ayaa waxa qaar ka mid ah beeraleyda dhul beereedkaas iska lahaa oo la hadlay warbaahinta qaranka ay sheegeen inuu xaalufiyay dhul beereedkaas isla markaana uu saameyn xoogan ku yeeshay dalagyadoodii qaar ka mid ah beeraleydaasi oo maanta kula kulmay deegaanka dayax ee duuletka bari ee magaalada Gaalkacyo ayaana ugu horreyn warbaahinta qaranka u sharaxaya saameynta uu ayaxan ku yeeshay dalagyadii ay ku beerteen beerahaasi anigoo ah gudoomiyaha dayax Booraan Cad waxaan ka warramaynaa ayax nagu saameeyay beeraleyda deegaanka Booraan Cad dayax waxaan u sheegaynaa wasaaradda beeraha galmudug iyo hay'adaha samafalka ee ka hawlgala koonfurta midug iyo dawladda galmudug iyo dawladda federaalka waxaan u sheegaynaa ayax fara badan inuu beerihi saameeyay inuu naga baabiyay dalagaygii aan beeraynay ilaa 10 bilood waxaan u sheegaynaa inaan dhex taaganahay hadda tugooyinkii kaliya iyo qarihii uu baabiyay kaliya inaan dhex taaganahay waxaan codsanaynaa wixii wax ka qaban kara wasaaradda beeraha galmudug iyo hay'adaha ka hawlgala koonfurta midug iyo dawladda galmudug si degdeg ah in wax nala qabto aad baa loo kacay shacabkii awood male diyaarada male haddii aan idmo hayo awooddu waxay noqotaa taayiro iyo xaabo la gubo iyo waxay noqotaa haddii aan idmo hayo maryo la bitiyo dadkii waa daalay waa la habsaday asagina waa ka awood batay wixii yarka ahaa oo arcasha ahaa iyo beerihii kor buu qaatay aniga oo aan saal halkaan ka tirsan odayaasha deegaanka xarxaar iyo dayax oo hadda meeshaan joogna ah runtii siday sheegeen ba meeshaan waxaa maanta ka dhacay masiibo uu geystay ayaxu uu beerahan mataqaana ku halakeeyey oo runtii maalkii iyo tabcii ay geliyeen dadka beeraleyda deegaanka dayax deganaya mataqaana uu dhaafiyey maalkoodii iyo hantidoodiiba oo ujeedaan beerta sida uu galay qarihiisi u baabashay dirtii sida u jaray mar waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka galmudug iyo dowladda federaalkaaba iyo hay-adaha kaalmeeya ee beeraha ka soo gaaraan oo mataqaanaa dadka meeshaan aan taaganahay waa beerihii dayax ayaana hore ku soo bilowday daraad galab ayaana daraad galab ku soo bilowday ayaana hore ku jiray ilaa shalay buu ku jiray waxa laala wixii ku yihiin oo dalaga ahaa waa baneeyay waa laqay gudoomiye ku-xigeenka guddiga iskaashatooyinka beeraleyda gobolka mudug Cabdul Qaadir Macalin Cad oo isagu booqday beerahaasi ay saameynta ku yeeshay ayaxa ayaa isla la hadlay warbaahinta qaranka waxa uuna ka codsaday wasaaradda beeraha galmudug ta federaalka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeruhu inay caawiyaan beeraleydaas oo sheegay inaysan xilligan weynay dib u beertaan beerahoodii waxaba aan beerihii sida aad u jeedaan butubooyinkii iyo qarihii oo aan caleeni ku oolin meeshii oo wax dambe uu ku korhaya aysan meeshii ka muuqan sida aad arkaysaan meeshii ka muuqda geedihii kaleeto oo ama sida liintii oo kaleeto saytuunkii cambihii yaanyadii iyo basbaaskii iyo basashii
قيبا كميدا عن وحبابا كمو قنبا سيدا قيدوه اي عونتانك اوكال نقول يهين مركا وحان سياد يا آدا وقعد صنعينا وسالة دباراها قيل مدوك يو انت هايد هايداها كلاتوه باراها وحكاقبتا اني سي دك دقا وحوغسو قارسيان عبدالرساق محمد احمد ورباهين تقرنك الصوماليا قال كعيو maamulka deegaanka jazeera ayaa waxa uu howlgal ka sameeyay asagoo kaashanaya ciidanka amaanka ee dawladda Soomaaliya deegaankaasi amina haaji xuseen ayaa warkan inooga diyaarisay howlgalkani oo ciidamada amniga dawladda federaalka Soomaaliya oo horkacay gudoomiyaha kuxigeenka maamulka maaliyadda deegaanka jazeera ee gobolka Shabeelada Hoose ay ka sameeyeen xaafadaha 100 iyo xawaali oo hoos yimaada deegaanka jazeera ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga kadib markii ay soo weereen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab oo ay waxyeelo ku gaarsiyeen hantii ay lahaayeen dad shacab ah. Laba xidig leh Jaamac Cali Maxamed oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha xogeenka maamulka maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud ayaa shir jiraa'id oo ay ku qabteen halkii ay soo weereen kooxaha nabadiidka ayaa waxa ay balan qaadeen in ay sii wadi doonaan howlgalada ay ku baxsanayaan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Isla markaana ay xoog saari doonaan amniga deegaanka jasiira sida darteed annagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan qarankana difaacno shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah maalin walba gumaadayaan aan difaacno waxaan ka koobanahay ciidan saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dibli iyo gudoomiyihii deegaanka waxaan ku soo baxnay dhibaato ay ka geysteen cadowga meeshaan habeen dhaweeyto aad iyo aad ugu faraxsanahay howlgalkan si wada jir ah aan u fulinayno alaaga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mara gacnahaasi ma laaban doonay horey oo sii socon doonaa cid kasto xaalad amni darrada deegaanka kusoo gudbinaysana waa ka hortagaynaa ama mid siyaasadeysan ha noqoto ama mid kuwa nabadiidka ha noqoto runtii maamulka ciidamada militariga iyo qaybta galbeed ee booliska si wada jir ah ay uga howlgalayaan deegaankan hadii la ay mar dambana ma dhici doonto xaaladda noocaan ah mana u dulqaadan doona ciidamada geesiyaasha Soomaaliya iyo maamulkoodaba way ka hortegi doonaan hadii la aydo aamin xaaji xuseen maxamed raadi ahay telefishinka qaranka Soomaaliya baqal iyo xawaalo munaasabad lagu dhiirigelinayay dadka araga la ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho Muuse Ismaan Abtaw ayaa warkan noo sii baqaadaya munaasabad lagu dhiirigelinayay dadka araga naafada ka ah isla markaana baaritaano iyo daweyn caafimaad lacag la'aan looga sameeyay qaar kamid ah dadkaasi xuska maalinta arag la'aanta adduunka oo uu soo qaban qaabiyay maamulka jaamacadda Aadan Cadeed qaybteeda kulliyadda optometry ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa munaasabadda ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Aadan Cadeed dhakhaatiir aqoonyahanno macallimiin waxaana looga hadlay dhibaatada ay leedahay arag la'aanta iyo saameynta ay ku yeelan karto nolosha qofka gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliyeed Maxamed Cumar oo araga naafa ka ah ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dadka indhoolayaasha saddexdaas sakin ama afartaas sakin noloshaada maxaa dareemtay ma cabiri kartaa maxaa u maleynaya marka qof abadan laga yaabo 20 sano 30 sano ama noloshiisa dhan inuu ku dhameysto asoo aan waxba arki karin dhinka kulliyadda optometry ee jaamacadda Aadan Cadeed International University Dr. Cali Khalif Maxamed ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu dadaalo badqabka indhaha lagana fogaado waxyaabaha keeni kara cudurada ku dhaca indhaha maalintan ma aha maalin xalfadeed ma aha waa maalin action ficil ah runtii inaan annaga dadka aan baarno maalinkaas oo visa to free aan u sameyno wixii aan daaweyn karnana aan daaweyno wixii maarta ii sheeg qalliimo u baahan inaan isbitaalada kale u refer gareyno waxay noqotay muhiimad weyn gudoomiyaha jaamacadda Aadan Cadeed ee professor Cabdul Qadir Ahmed Mahad ayaa ku dhiirigeliyay dadka araga naafada ka duurka ay ku leeyihiin bulshada waxaa waajib nagu ah inaan u dabaal degno maalintan oo ah maalin weyn loona gargaaro dadka araga maaratay ama arag ka dhibaataysan lana wacyigeliyo
انت كلاته مدوين كان يا بعض عافي ما تروح أي ودين دلاله أي كده وين يان عذرا ذا كده عين لها يا سيدي وح لقى قبل لها موسى عثمان أبطو تلفزيون كقرن كسامارية مقدشو القدور كسي كلا سعطان نداو ذي الوحرن تدحي تلفزيون كقرن كسامارية وكل يان مجال ذا مقدشو مركنا ورك سامارية ذا كبح سن هاويني كشقيني سياري ماها قرقار كا ومدوها فرصنا لغوي استيافضو بدلك مالي ايال لسيد هايس لمركانا وحي قارتي سيد صحافة دلك سيكوسو ورميسو دلك فرانسيسكو يسلاني كسو جيدي وراركا لغيه لغي صحافة دلك مالي ايال شيقيني يا إن وراركا لغيه لغي صحافة دلك مالي ايال شيقيني يا إن هاويني فرانسيس ومدوها فرصنا عبدو بلغوي استي دلك سيد لسيد هاي مانتا صوفيا بدرنان او كشقيني سي غرغار كا غارهان عرورتا ايا لقف ايا لغو قفاشي مغالغا غو اي سند كا لبدا كون يلحي توانكا وحانا قفاشي مركيه ووردن بيسي كوح وبيسان او سو ويررتي هالكي كسوغ نيدا سعافت دالكا فرانسيس كا يا يدون الشيكتين صوفيا اي امين كا غارتي دالكا فرانسيس كا وليل مشاعين ان حوق لغو صوفورتايو ان اي بحيانا مدح فروشو shiinahan waxaa lagu soo waramayaa inuu ku biiray xarunta covid lagu magacaabo kortaga covid 19 shiinaha ayaa si rasmi ah u saxiixay shiisoo ku biirista xarunta covid oo ay hoggaaminayso ururka caafimaadka adduunka WHO si loo hubiyo in dalalka saboolka ay helaan talaal lagu badbaadinayo nolosha aadanaha afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi shiinaha ayaa sheegay in go'aanka shiinuhu waa talaabo muhiim ah oo lagu taageerayo bulshada gudaha caafimaadka iyo talaalka COVID-19 ee loo beddelo mid caalami ah oo wanaagsan shiinaha ayaa ka mid ah dalalka leh dhaqaalaha ugu weyn ee taageeraya dalka ilaa iminka ee looga hortagayo cudurka COVID-19 inkastoo dalalka Mareykanka iyo Ruushka midkoodna uu soo wali saxiixay heshiiskani yaa qaramada midoobayad ayaa ku baaqday in taageero dheeri ah lagu talagalay qorshaha talaalka dadka waxana WHO ay ka digtay in tirada dhimashada ay gaarto 2 milyan oo dhimasho ah ka hor talaalka xarunta COVAX oo ay hoggaaminayso ururka caafimaadka adduunka ee WHO waxay qorsheynaysaa in talaalka la gaarsiiyo ilaa 200 milyan dhamaadka sanadka soo socda si loo daboolo baahida caafimaadka ee bulshada caalamka oo ay qabaan garhana cudurka COVID-19 gudahanna inta ay loogu idilayay daawadayaal warkii habeenad kala socotay telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayaan idin kaga soo tabineynay waxa idin akhriyay anigu Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi qorshe aniga asxaabta gala qayb gashay dhamaanteen isku duuban waxaan kaga tagayna sida ay nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.